mashaakil dhalinyarada haysta waa badan yihiin dalkana mashaakil badan haysta dhalinyarada mashaakil badan haysta laakiin kaalinta allan siyaasadda saa wada ogtihiinba marka allan dhalinyarada iyo siyaasadda siyaasaddu waa ka shaqaynta danta guud waaye nuxurkeeda halkaasu buddigaya ama salkeeda waxaa naga hallaysana waa dantii guud annaga oo la isku fahmi laayahay in meel la dhigo dantii guud oo hadday tahay amni hadday tahay adeeg bulsho hadday tahay maaragtay karaamad iyo sharaf muwaadin la ilaaliyo hadday tahay maaragtay dowladnimo iyo qarannimo inaan aadno waxaasoo dhan waxay ku jiraan waa dantii guud waaye dantii guud dhalinyaradii waxay ka yihiin marka lafdhabar marka haddii dhalinyarada ay haysato shaqo la-aan ama ay haysato dhibaato ama ay haysato mashaakil taas macnaheeda ma aha waajibkooda ama mas-uuliyadooda danta guud in ay si qalada ay u sameeyaan maaha labada su-aal oo kale waa isku dhawaayeen oo ah macnihii dhalinyarada say yeeli karaan dhalinyarada waa inay isnidaamiyaan keliya ama is-organize gareeyaan oo nolosha danta guud sideedaba saa markii sheegay waxay ku dhisan tahay organization ayada dhan ku dhisan tahay haddaa rabto si voluntary u shaqeey adduunka waxaa jiro community fara badan oo voluntary bas u shaqeysa oo noloshooda ay ku salaysan tahay inay voluntary ka shaqeeyaan inta kalena shaqadooday qabsadaan oo hadda brifatka u ah marka waxaa layska raba waxaa waaye inaad aa ku jirto cycle organization saasaa waxaa uga shaqeyn kartaa danta guud qodobka labaadna waa maxay waa inuu mar kasta ay jirtaa su-aal iyo dood iyo caqli isdaba socda oo wax walba la kuweshan garaynayo dhibkan marka xataa inaan ka baxno oo dhalinyarada shaqo helaan oo ay stability la helo xasilooni oo deganaasho la helo waxaasoo dhan waxaa asaas u ah dhalinyarada lafdhabar weynay ku leeyihiin laakiin macnaheeda maaha inaad markaad fiiriso taariikhdeenna ama taariikhda adduunkaba marka hadda yurub kasoo sheekeynayo waxa intaasoo dagaalo dhacayay ama dhibaatooyin dhacayay waxa ku dhammaanayay ama xoogga la isticmaalayay dhalinyaro ahaa adda endina dadka la yimid caqliga oo maanta falosofarada waaweyn ee aad dhigataan taariikhda ama dhaqaalaha ama siyaasadda ama culumta bulshada annaga dadkeena islaamka waa lagala wareegay yurubay u wareegtay soomaaha mar waxaa jirtay yurub ay ku jirtay markaas ayaga ay dagaalamayaan dark age-ka ay ku jirtay ama xilliga mugdiga waxaa flourishing ahaa ama xoog badnaa dadka islaamka oo taariikhda islaamka loo ahaa marti aqoonta islaamka marti loo ahaa cilmiga islaamka marti loo ahaa laakiin islaamkii mar kalaan ka sheekeyn doonaa sababtay u xirantay middaas oo ay yurub u guulaysatay laakiin ilbaxnimadii iyo aqoontii waxay u wareegtay markii dambe waxay u wareegtay yurub ay u wareegtay yurub marka waxaa u kacay dad aqoon leh oo caqli leh oo arrimahooda dhaqaalaha ama bulshada ama siyaasadda horumariyay marka taasaa maqlaysaa magacyo waaweyn oo haddaa jaamacadaha aadaan mawi in jaamacadiina linkugu dhigo aa maqli doontaan oo falosofara ah oo nin walbaba uu meel caan ku yahay ama mid dhaqaale caan ku ah ama mid social contract waxa la yahay arrimahan ama caqdiga bulshada caan ku ah ama dad falosofara ah oo waaweynaa u kacay oo dejiyey nidaamka sistiga maxaa meeshaa marka leenahay waxa aan ku jirno waxa naga saari karaa keliya waa aqoon garaadkoo la kobciyo iyo caqligoo la dhiso waayo taas keliya naga saari karta marna nagama saari karto haddaan maanta o dhan iscayno haddaan maanta o dhan isaflagaadayno haddaan maanta o dhan mid qabiilkiisa caayo mid caayo cirqigiisa mid shaksigiisa caayo lagama saari karo inta marka dhalinyarada directionkaas loo wadane tawfiiq ma dhowaa marka idinka waxaa laydinka rabaa dhalinyarada in loo soo wado directionka ama itijaaha ama dhinaca kobcinta garaadka iyo caqliga iyo aqoonta halkaasay jirtaa xalka iyo oo dhibaatadee dhan aan ku furdaami karno laakiin xal nooga imaanayo cirka oo annaga ilaahay noo soo dejinayo ama mushkiladeena cid kale waxalinaysaa inaysan jirin oo annaga dhexdeena ay ka timaado ay tahay waa inaad ku tashtaan.